miyaadi jeceshahay hadaba gacantayda qabo oo igu dheh inakeen aynu masjidka aadnay si aynu u soo tukano igu dheh waxaasi waa xalaal waxaasina waa xaaraam ii dhiib musxafka qur-aanka ah oo igu dheh inakeen aynu si wada jira u akhrisannay iga toosi hurdada oo ii dheh salaadda yaysan kaa tegin ee istaag oo tuko igu caawi khayrka iiga dig xumaanta oo iiga sheekay jannada iigu dardaaran sidiiyaan ugu shaqaysan lahaa jannada midda ugu muhiimsani waxay tahay ku xus magacayga ducadaada xitaa haba ahaato inta u dambaysee haddii aad jeceshahay ii kaxay jannada.